marka meeshaan indhaha lagu fiiqayo iyey imaad meeshaan indhaha lagu fiiqayaan keenay indhaha waa loo fiiqay alxamdulillaah hadda wax waa arkaysa ayey maanta way fiican marka meena la hadli kartaa ma hadli karto waxa beenas gacanta kula hadlay shimo ugu yilla gacanta kula hadlayna ha gacanta kula hadlay ayey dareenkeedu weydi shukran shukran ama ma isan khair ala ku sii maam adigana aad keentay maamada insha Allah laga noo laga noo waa ku dhalay meeqa jir waa hadda hadda waa 60 iyo waa iyo xogaa jirtaa xogaa haa haye inay tadabta inay 60 maqan marka waxaad ii sheegtay in ay
waxaan maqleynin hadli karin indhahana ay lahayd indhaha intay hadda beeshi waxa way 3 bilood 4 bilood hadii meelahaas oo kale way ha haye ugu hor waa iska socotay midriqay waa maraysi laakiin sentay had 3 bilood intay ku noqon haye ay fariisatay haye marka ilaahayna waafajiyay meel qayb marka halkan keenteen dhibaatooyada haysatay maxay kuugu sheegay dhibaatooyada indhaha un bay waan ugu sheegayna araga ka dhumay gudhay haye marka hadda ilsho un u fiiqan dhahay mido aw joogtay waa qof bare lama karaaya haye anigana ma dhaqaaleyn kari wax kama xilin karaa hasho u fiiqa haye hasho dambana ilaahay daasira marka runa nasiibkeeda ay heli doonto hadda hashaas waa loo fiiqay hadda hasho waa loo fiiqay way fiican tahay hadda subax lama gacan qabanay hadda hadda lama gacan qabanay waa nala socota alxamdulillah haye bal waxaan rabaa inaan socota haye gacan ta qabanay